علي حاشي محمد سهل ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa uu kaga dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Wariyaha Saleeban Haaji Axmed Raage ayaa warkan Muqdisho ayuu nooga soo diray. Musharax xildhibaan Cali Xaashi maanta waa noo musharax bedelna waa noo xildhibaan. Munaasabad maanta lagu qabtay Muqdisho waxaa lagu soo bandhigay musharaxnimada Cali Xaashi Maxamed Sahal oo ka mid ah qoyaanada Soomaaliyeed sidoo kalena qayb ka ahaa nidaamkii dowlad dhiska Soomaaliya. Musharax xildhibaan Cali Xaashi Maxamed Sahal ayaa maanta isu soo taagay kursiga golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka kaa oo nambarkiisu yahay 6 waxaana deegaan doorashadiisu tahay magaalada Gaalkacyo ee Galmudugga. Munaasabadan waxaa ka qayb galay odayaasha dhaqanka, aqoonyahannada, siyaasiyiinta, haweenka iyo saraakiisha kursigan lagu matalo, waxaana ay sheegeen in maanta ay u arkeenna aqoonyahan Cali Xaashi Maxamed Sahal inuu yahay qofka mudan inuu ku matalo kursiga nambarkiisu yahay 6 ee golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka. Madasha ayaa lagu soo bandhigay taariikhda Cali Xaashi Maxamed ana sooyaalkiisa ka mid ahaa inuu qayb ka ahaa shakhsiyaadkii udubaxaadka u ahaa dowlad dhiska Soomaaliya, isla markaana marxaladii dalka uu soo maray uusan meelna uga bixin oo uu qayb ka ahaa xalka iyo dib u dhiska dalka. Waa nin mataqaana howlo badan soo qabto nabadoon ahaa. Shaqadiisana mataqaana aad bay ugu badneyd. Waa nin shaqo mataqaana howlkar ah. Anigu waxaan oran lahaa Soomaagaran qolada dooranaysa ma ahi, laakiin dadka dooranahay anigu taageerayay taageerada buuxdan siinahayaa markii mataqaana noqotay in la doorto Soomaali dooranaysana nambar u bankabay qofkii dooran lahaa. Waxaan soo dhaweynaynaa xildhibaan doone Cali Xaashi Maxamed Sahal waa maanta waa xildhibaan doone, laakiin waxaan rajaynaynaa inuu helo. Waxaan leenahay waa hambalyeynaynaa, waa soo dhaweynaynaa, waa garab galaynaa, waa mudan yahay. Aad iyo aad baanan waxaan u leenahay ma garanaysaa Allaha kugu guuleeyo. Meesha oo kala reebta ahayna waa la wada og yahay, waa gobolka loo socdo. Waxaan leenahay Cali Xaashi haddee nanaastiisaaba waxay keenaysaa farsamo badan inuu yaqaano. Waxaan kaa rabnaa marka waxaaga diyaarso farsamadaada la soo bax meesha loo socdo halkaas weeye oo codka uu jiraa. Cali Xaashi marka waxaan leenahay Allaha kugu guuleeyo, Allahna kugu fududeeyo, waana kugu soo dhaweynayn barnaamijka, waana kugu hambalyeynaynaa. Cali Xaashi insha allah waa la doortay, kursigan abtiyaashay waa siiyeen, jufo hoosaadkiina waa siiyeen. Waxaan intaas ku darayaa waxaan markhaati ka ahay, waxaan ka markhaati kacayaa ninkaas musharax Cali Xaashi inuu oday Soomaaliyeed yahay. Waxaan ka markhaati kacayaa haddii lays ixtiraamayo, haddii maalmihii qaraaraa oo la soo mara laysku ixtiraamayo, haddii maalmihii maanta aan makarofoonkan inaan ku celceliyo laysku ixtiraamayo aan loo baahnayn, haddii maalmihii Maxamed Faarax Cabdiid uu tilaya laysku karaamaynayo, Cali Xaashi kursigaas waa istaahilaa. Magacaygu waa Fawziya Aadan, waxaan ku hadlayaa magaca gabdhaha. Anigoo ku hadlaya waxaan soo dhaweynayaa musharaxa sharafta badan, qiimaha badan oo qaaliga lafdhabarta beesha, Cali Xaashi Maxamed Sahal. waxaan leeyahay musharax soo dhowow, musharax xildhibaan soo dhowow, waa ku soo dhaweynaynaa, waa kugu faraxsanaa, hambalyo hambalyo hambalyo. Waxaan leeyahay Cali sheegid uma baahna, dadkii sharafta badnaaba iga horeeyaa sheegay Cali Xaashi waxa uu yahay iyo shaqsiyadiisa wax ma aragta laga sheekayn kara. Haddii la bilaabo maantii bir dhammaanaysa ma aha. Cali Xaashi waa nin mudan kursigaas inuu helo. Meeshaan gogoshaan sharafta badan ee ay dhigtay beesha Habargidir Beel ka midihi ee beesha Sacaad ay dhigeen una dhigeen murashaxa xildhibaan Cali Xaashi sida ay u siiyeen ama ay u soo dhaweeyeen ayaan ula soo dhaweynaynaa una taageersannahay. Waxaanan leeyahay Habargidirey, kursiga ciddaad u dhiibanaysaan ha noqoto cid wax idiin gasha ha noqoto. Qiimeyn haddaad inta samayseen reer awowgay qiimeyn sameeyeen, intaan maanta isugu yimaadeen, intii hadashada aan dhagaysanaynay ay qiimeyntoodii ku sameeyeen Cali Xaashi inuu mudan yahay kursiga, inuu mudan yahay, aniga iyo intii kale oo dhanna waxaanu ku soo dhaweynaynaa codka aad ku soo dhaweyseen iyo sida aad u qiimeyseen baan u qiimeynaynaa.
جناند كي مناسبتها وحامض الشكاها اللي أو كقاب قلياش اللو وذاقي مشرح نمديسة علي حاشي محمد سهل أو سوسو تاقي اللي بان قولها الشعب كي بارلمان كوكوبي طبنا ذا وعو كاد لمشرحو تاريخ ديسة سياسة ذات وحاودونا يونو قبطو يوليبا متلات دايو باهنتهاي برشادة لغو متلو كورسيقا نمبر كيسو يهي لحذن اي قولها الشعب كي بارلمان كفدرالكا ومدي هالك سو يستاكتي ويقو مرخاتي فرين وين إداريين وعنا من سنة هاي عدالة مدنمو هرمر إيه ولا النمو وعنا من سنة هاي قرن نمو قرن كوع كبل الأوضاع فاملكا هي يا أبي المهد إلى ما شو صار هي سهي أدى قرن كما تشاء وحنا من سنة هاي إن دل كنجي إيادات كنجي قطر يسوف صارتي سبب تاس أيا إكانتي إن عنك جيستو بد بعد ده قرن كسوماليات هي أمد الصوماليات كلا فريرتي سلام عليكم حاجي حمد راجي سومالي كابل مقدشو